سياسي علي خليف قال لي يوفتي وقامين يو يا سوق علي قرون كدياردها يا كل يدي يا مجرد الله سبحانه حلو قصو نقضي دلك جيبوتي واي كلان كل قاتين حكومة الصومالي لان وحان سود ويي قدوميها قدك وهذا الله الصومالي لان يخاتمه قدوميها حسب معارض كايعد مامل كهير قبل يكندك مدى الله سبحانه شعبا عدو تربا دان وحان وغورين تيالكا صحافة الله اللي وفتي يقصو علي الصومالي لان وسمي جيموسان اللي قصو دويي سياسي علي خليف قليل علي خليف قليل يحبنا هلا سعدو هذا اللي تبوتي aan wafdiga uu gaaminayo wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha xisbiga wicid ee uqaasha odayaasha wafdiga ee Jabuuti noogeymi waxaan leeyahay doktor Cali Khalif Kaleed ku soo dhawow garoonkii Las Canood ku soo dhawow magaaladaadii aad baan kugu mahadnaqayna oo sida waxaan aanu soo dhaweynay professor Cali Khalif Kaleed oo ka soo kacay timaysa wafdiga balaaran hoggaaminaya dalka Jabuuti halkaas uu indhowd baa u joogay wada hadaladii ka dhaxday maamulka qaatimo iyo jumhuuriyadda Soomaaliland aynu rajaynayno bidmillaahi kariim inay mina dhalaan annagoo taageersan soo dhaweynayna ku naaloona bidmillaahi kariim inay si qarqo ku dhamaadaan aniga iyo professorka iyo rag kale oo fara badan oo inay la jooga iyo qaar naga maqaniba maanta ay halkan marayaan oo si nabadgelyo ah shacabkeennii iyo ummadeennii iyo xukuumaddeennii dhammaanba aynu halkan ku wada xafladeynayno oo aynu isugu nimo wax ilaahay loogu mahadiyo inay dhammaystiranto na ilaahay baynu ka rajaynayna waana ku rajaynayna waana hanas mahad leh laaba kaliya mahad leh ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu tacaala inuu roob degdegayna siiyo dhulkii waa dhinta wax nool ma jiro ilaahay subxaanahu tacaala waxaan jecelahay inaan ka baryayna inuu safarka uu noqdo safar khayr qaba maanta arrintan maanta la gaaray hawl yaraan kuma iman rag baa ka shaqeeyay ilaa saddex sanood ka shaqeynayay saddex sanood rag baa ka shaqeynaya wasiirkan ay ugu xigaa ka mid yahay waa maalin barakaysan waa maalin da aan wanaag wadno waa shuurka qura ilaahay noo fasaxay oo ah ka sulux ah ayaa ilaahay noo fasaxay maanta waxa weeye professorka waa magaaladiisii waa dalkiisa ku yimi waxa ogaataan inaan wax ku noqon karno uun midnimada wafdigii hoggaaminayay professor Galay ayaa iyaguna u mahad celiyay soo dhaweynta qiimaha badan ee lagu sameeyay garoonka diyaaradaha ee gobolka Yeedhe ee magaalada Las Canood. Waxaan aad iyo aad ii farxad gelinaya maanta inaan gobolka Yeedhe joogo Las Canoodna ii muuqato. Aad baan ugu mahadinayaa dadkan badan ee na soo dhaweeyay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada. Odayaasha dhaqanka culimada diinka shacabka intoo dhan waa ugu mahadnaqaynaa waxaan rabaa inaan si fiican iyana ugu mahadnaqo maxamed xaaji aadan iyo faysal cali waraabe oo aanu jabuuti wada joognay oo iyagu baabuur kaga yimid halkaas oo iyana halka dadkan ugu soo dhaweynaya ka midka ah waxaan raacsanayaa wada hadallaan noo bilaabmay noo bilaabmay ay la wareegayaan horaaba wixiiba u dhammaadeen oo lagu kala tag waray waxaanu xagala geel wax la qariyo gunti la geliya ka weyn war waa arrin culus war waa u dhabar adeegaynaa war wax badan oo badan oo badan baanu rabnaa inaanu ka wada hadalno oo ka gungaadno gabagabadiina siyaasi Cali Khaliif Kaleed ayaa loo galbiyay dhinaca ee degmada Woodwood ee gobolka Buu Hoole halkaasuu muddo ku sugnaan doono Murid Cali Star TV Las Canood.